faahfaaiina dheerada ayaa waxaa laga helaya xaalada kacsan ee degmada luuq ee gobolka gado waxaana mar kale halkaasi dib uga qarxay goordhoweyd dagaal culus oo udhexeeya laba malieshiyo beeleed oo halkaasi wadadegaa dagaalka ayaa sii weynaanaya waxaana uu kasii fidayaa goobo hor leh iyadoo laysku adeegsanayo hub culus sida ay noo sheegeen qaar kamida dadka deegaanka gudoomiyaha maamulka gobolka gado cabdulaahi cabdi jaamac shimbir ayaa sheegay in luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil islamarkaana dad badani oo ay ku jiraan haween lagu dilay dagaalada ka socda halkaasi wararka ayaa sheegaya in dagaalka uo shalay bilowday ay ugu yaraan ku geeriyoodeen shan qof oo mid kamid a ahayd haweeney sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex qof dagaal beeleedkan ka qarxay degmada luuq ee gobolka gado waxa uu geystay khasaaro kala duwan sida ay noo xaqiijiyaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu bilowday kadib markii laba askari oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka kuwaasi oo murmay iyadaoo goobta lagu diray mid ka mid ah sida ay sheegeen dad goobjoogayaala dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa halkaasi ka qarxay waxaana la gubay suuqii weynaa ee degmada luuqa kaan barakac oo ku yaallay halkaasi kadib markii ay faraha ka baxday xaalada guud ugaas cabdirashiid ugaas bilow ugaas xandulle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan kahor luuqa ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay muran ka dhashay dhul ku yaalla degmadaasii oo isku qabsadeen saddex beelood ugaas cabdirashiid ugaas bilow ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya degmada luuqa waxauna uga baaqay inay dagaalka joojiyaan islamarkaana ay wada hadlaan xaaladda ayaa weli ah mid kacsan waxaana ishor fadhiya maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay halkaasi manajiro wax wada hadal ah oo ka soo baxaya maamulka gobolka gado iyo kan jubbaland kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dadkan walaalaha ay isku laynayaan degmada luuqsoo wareegoola jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abkadahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah